videogan waxaan ku sameynaynaa example oo ku saabsan indefinite integral ayaan evaluate garaynaynaa anagoo isticmaalayna substitution. marka indefinite waxaa loo dhahaa limits ma qabo, limits of integration ma laha. hadduuse leeyahay waxaa la dhahaa definite integral, hadduuse lahaynna waxaa la dhahaa indefinite integral. markaad haysatid function sida kan oo kale ah oo composite ah, waa function haddana function kale ku jira, marka waxaad u baahan tahay inaad isticmaashid substitution markii la joogo integration. markii la joogo derivative-na waxaad isticmaalaysaa chain rule. marka u-deena waxaan kasoo qaadinaa 2x plus 4 ayaan ka leeyaynaa u-deena. marka u is equal to 2x plus 4, kadibna waxaan raadinaynaa du meeqay noqonaysaa? du waxay noqonaysaa 2 dx. functionkan ama 2x plus 4 hadda derivative-keeda haddaan raadino waxay noqonaysaa 2x. derivative-ka u waa du, derivative-ka 2x plus 1 waa 2 dx. waxaa kusoo baxaya du all over 2 inay la mid tahay dx. marka hadhowtii booska dx waxaan qorinaa du all over 2. marka haddaan dib u qoro integralkan waxa weeyaan waa sida tan. 2dan waa iska constant, banaankaan iska geyn karnaa. marka waxaa noo soo haraya intana waa u, intan waa u power 5, booski dx-na waa du all over 2, du all over 2. marka waxaa noo soo baxay 2datan waa constant, banaanka haddaan keenno marka 2 all over 2 ay noqonaysaa. integration signka ayaan soo qaadanayna, waxaa noo soo haraya u power 5, u power 5 keliyata, u power 5 du. marka 2dan waa isla baxan by 2 1 by 2 1. marka integrationka qaybtan waxay noqonaysaa u-datan waa power 5, marka waa u power 6 ayay noqonaysaa. 5ka ayaan halku darinaa, 5 plus 1 waa 6, hoosna 6 ayaan u qaybinaynaa. kadibna waxaan leenahay plus c waa inaad raacisaa maadaama uu yahay indefinite integral. plus c-da waxaan u raacinaynaa because ma qabo limits of integration. marka finally ansadu waxay noqonaysaa, haddii aan subset garayno booski u waxaan helaynaa 2x plus 4 all over 6 plus c, intana raised to power 6. marka booski u unbaa waxaan qorinaa u waxay matalaysay, because u waxay matalaysay 2x plus 4. marka sidaas ayaan ku keenaynaa ansadeeni.